Allah Ma'lun Halim Allah As-Sabuna Allah Illa Allah Illa Allah Allah Hayyun Halim As-Sabuna Wa abar sideed iyo kuntan habeenimo waxa caawa halkaan waa degmada Huurshe ee gobolka Galgaduud ka socda siyaaro lagu xusayo Allaha u naxariiste Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim Dreed oo kamid ah culimada aadka looga yaqaanay gobolkani Galgaduud culimoodiin ka kala yimid magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya iyo deegaanada degmooyinka ka tirsan gobolkani Galmudug ayaa caawa halkaan uga qayb galay siyaaro lagu xusayo Allaha u naxariiste Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim Dreed qaar ka mid ah culimoodiinkii ka soo qayb gashay caawa siyaarada lagu xusay Allaha u naxariiste Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim Dreed oo warbaahinta la hadlana waxa ay dhahayn halkan waxaan isugu nimid ziyaaradii sheekaynka Sheikh Muhammad Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim iyo tilmiidkiisi Sheikh Muhammad Kuleed Kaarshe ayaan isugu nimid halkaanina waxaa la yiraahdaa waa Huurshe waa meesha uu ku duugan yahay sheekhana Sheikh Yusuf Sheikh Ibrahim Sheikh Muhammad Kuleedna wuxuu ku duugan yahay Xamar buu ku duugan yahay khaasatan maqaamka Sheikh Suufi ayuu ku duugan yahay marka dariiqooyinkii oo dhan ayaa isugu yimid qaadiriyo nooc ay rabtaha ahaato waa ay timid sidoo kale dariiqada Axmediyada ayaduna way timid mashaa'ikh aad iyo aad u fara badan oo aclaam ah oo caabidiin oo mutaqiin ahna way yimaadeen ilaahay idankiis ilaahay waxaan ka rajaynaynaa ilaahay subxaanahu wa ta'aala meeshaan inuu naga celiyo annaga oo dunuubteeni ay halkaani ku daadatay ayaan ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka baryaynaa waxaan kaloo ilaahay ka baryaynaa in camalkeenna ilaahay ikhlaas uu ka dhigo oo hal lagu arkay iyo hal lagu maqlaba ilaahay uusan soo gelinin wuxuu yiri imaamkii weynaa ee la dhihi jiray Cumar ibn al-Ali wuxuu yiri kitaabkiisi Hidayatul Adkiya ila dariiqil awliya wuxuu ku yiri la wada akhlis wada an la tazida bida'atin illa ilaahika illa taqarruba min ilaahika dil kilaabu yiri wuxuu yiri khilaas waxaa la yiraahdaa buu yiri in aadan camalkan ziyaadin ilaa haddaa ziyaadinaysid waxaad u ziyaadinaysaa inaad ilaahay ugu dhowaato keliya taas baad u ziyaadinaysaa buu yiri markaas buu sii wadayo wuxuu yiri laa tudhiranna fadiilatan kay tuctaqad laa tubrizanna liyunkiruuka radaa'ila buu yiri wuxuu yiri ha muujinin buu yiri inaad fadli leedahay si ay dadka kuu arkaan inaad yacni aad tahay nin ama qof yacni fiican oo fadli leh inay dadku kugu arkaan daraaddeed ha u muujin fadligaaga ha u muujin buu yiri markaas buu yiri haddana ha muujin radaaishaada iyo meelaha aad ku liidato ha muujinin si dadka ay kuu inkiraan marka waxaa fiican markii camalka la samaynayo khayrul umuuri awsaduha baa la yiraa dhexdhexaad inay noqoto ee yacni dadku ha ku inkiraan iyo dadka fadligaaga ha u muuqata iyo midna aysan qalbigaaga soo gelinin ilaahay dadkaas inuu nagu daraan su'aalanaynaa subxaanahu wa tacaala ilaahay inuu camalka naga aqbalaan su'aalanaynaa waxaan soo doonanay ilaahay inuu noo ziyaadiyo cilmi naafaca oo macal camala ilaahay zamankan fidnadiisa ay jirto ilaahay inuu naga badbaadiyo aan uga soo siyaartan ka soo qayb galnay ziyaartii weyneed ee sheekheena Sheikh Yusuf Ibrahim oo lagu dhigo deegaanka Huurshe oo ah caalim deegaanadan goboladan dhexe ee wax weyn u soo qabtay oo cilmigiisii iyo waxaan ku hor xirtiisii talaamiidiisa ay nuuriyeen xilligan oo kale markii la gaaro bishaan safar 8-deeda
ayaa waxa la isku yimaada ziyarta weynka badan waxaana sheekha waxaan ku ka farcamay talaamid aad u fara badan iyo xir fara badan khalqiga meesha isku yimid waxay daliil u yihiin inuu sheekha waxaan ku rajoodigiisa iyo dadaalkiisa oo ahaa mid Ilaahay aqbalay subhana wa taala waxaana ka soo qayb galay duruqda suufiyada qaybeedi kala duwanaa ayaa ka soo qayb galay waxaan ku raadirooyinkii afarta dhinac ka socda sheekhana waxaan ku ruuxu ahaa sheekh diinka iyo cilmiga iyo khayrka dadka u gudbiya khayrkii oo dadku gudbi jiraan caamashan la isku yimid waan ilaahay mahadi subhana wa taala fursadaas nasiiyay inaan ka soo qayb galno ziyarta insha allah taala waxaan aakhir waxaan la joogaa xilliga aakhiraadkii ziyarta iyo gabangabadeedii waa xilli 8 saac ah habeenimo si dhaafayso iyo 9kii si gaarayso waana xilli yacni ducada la ajiibi jiray qof walba meel goono ilaahay ku barya subhana wa taala marka waxaan rajaynaynaa ziyarta ilaahay inuu maqbuul nooga dhigo annagana insha allah taala kuwii ziyartaas khayrkeeda iyo barakaadkeeda ku liibaan ilaahay naga dhigo caawi waxaan joognaa dariixii sheekhayga weynaa sheekh yuusuf sheekh ibraahim oo siyaartii si maaragtaan ku soo booqanay meeshan insha allah waxaan rajaynaynaa haddii ilaahay idmo barwaaqada iyo khayrka iyo nuurka ka buuxa awliyada ilaahay inaan insha allahu tacaala qaybteeda ka qaadanno waxaan u dardaarmayaa walaalaha ka soo qayb galay siyaaradan inay maaragtay inta ay joogaan dariixa sheekha ay maaragtay ku dadaalaan cibaadada iyo khayrka ilaahayna ay weydiistaan sheekha barakadiisa iyo khayraadkiisa iyo madadkiisa ilaahay inuu xawaaijteeda ku gudo insha allahu tacaala awliyadeena aada ugu tawasulaan khaasatan sheekha aan dariixiisa joogno inay maaragtay badiyaan tawasulka insha allahu tacaala wax badan oo khayr ah lagu gaarayaa qofkasta intuu joogo sheekha dariixiisa ha u duceeyo dadkii uu jeclaa dadkii adeela ku roon yahay uu dareemayo culays badan ku dareemayo dalkana ilaahay maaragtay khawaarijta iyo dadka ku soo duulaanka ah oo gaalada bidcada munaafiqaantu macnaha dhammaantood ilaahay inuu maaragtay ka badbaadiyo inuu ugu duceeyo dhammaan axbaabta way mahadsan yihiin kasoo qayb galay siyaarada sheekheena sheekh yuusuf sheekh ibraahim allahuma arxam calayhi oo dadku jihooyin kala duwan ka yimaadeen waxaan ku faraxsannahay siyaarada imaashaheeda iyo waxa weye qaybeeda kala duwan iyo bulshada kasoo qayb gashay sanadka warqabtaanba ama la socotaanba sanad kasta markii la gaaro waqtigaan kale waxaa la xusaa caalimka weyn ee si guud soomaaliya iyo waxa weeye iyo meelo ka sarreeya iyo caalamka dhan si weyn looga yaqaanay sheekhana sheekh yuusuf ibraahim sheekhana sheekh yuusuf sheekh ibraahim oo ahaa caalim soomaaliya kasii gudbay waxa weeye carab iyo cajab qolo kasta ay wax ka akhristeen marka waxaa kasoo qayb galay siyaarada dad aad iyo aada u fara badan oo mashaa'ikh waaweyn oo ajilaa ay ka mid yihiin sida sheekheenna macalin maxamuud shaakh xasan faarax iyo sheekh xashaakir iyo inta kale culimmada oon la koobi karin magacyaashooda marka annaguna waa ku faraxsannahay imaashaha aan kasoo qayb galay siyaarada sheekheenna waxaana ilaahay ka rajaynaynaa inuu nagu gaarsiiyo sanadka kale barwaaqo iyo khayr iyo nimco iyo wanaag iyo amni insha allahu dhammaanna waxaan leenahay siyaarada intii kasoo qayb gashay allah udambi dhaafa maqbuul allah ka yeelo afartii maalin ee lasoo dhaafay ayaa halkan oo ah degmada huurshee gobolka galgaduud waxaa ka socday siyaaro lagu xusay allah u naxariisay sheekh yuusuf sheekh ibraahim diraad oo ahaa caalim weyn islamarkaana dad badan diinteenna suubanee islaamka baray haashim cumar xasan cadaado